بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انتهى بوندا وديال ملك استدافع عالم ككجوكتان كل سردوا ذبرا مشكين باقة بالشدة وآل عوستة سوق الهاتان مقبهية عالم جايستار حرم تيسي قودة مقالة دبورة ما برا مشكنا كسو مرتقى دو حد بس يا سد هلك أي تاجن تيول بهال دور كدنيا ردا وما أنت مرتي يجوي هي سد أركسان دنيا تن آت كود هذا يرله إسلام رهان تانا كهال دون تا حالة دبب تيك تاجن قبلة قلبت كسومالي لان أما قبلة سومالي لان بان راده كسودو ورانا دبب كيجا تاجن وكبلا بين مقاعا بسم الله الرحمن الرحيم مقاعي هو عبد الرحمن محمد عبد الله وكم قاعد در عبد جيلة marka hore xaggan waxaan uga mahadnaqayaa in TV ga istaar fursadan bixiyay iyo gabadha barnaamijka daad maadsan yahay Cabdi Geele ku soo dhawow sida kale bismillaah wa salaatu wa salaamu ala rasuulillaah ama baad salaamu allah alaykum wa rahmatuhu wa barakaatuh ugu horeen waxaan salaamayaa in bulshooyinka Soomaaliland meel kasta ay joogan mar labaad waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa TV ga caalamiga Star TV oo fursadan qaaligaan siiyay inaan kaga faa'iideysano hadba fikirkan qabno waxa kale oo mahad ballaaran u jeedinaya wariyo Samiix Maxamed Cilmi oo iyaduna ah wariyaha daadihiinay barnaamijkan oo si gaar ah iyadana ugu mahadnaqayno fursada qaaliga ah ee na siisay adbad umaasintiin rahim magacaygu waa Qasim Muuse Daahir maanta aynu ka hadli doono siyaasada aynu ku noolahay dawladda Soomaaliland ee aynu ku noolahay ba siyaasadeeda hadba aan waxyaabaha ay ka jiraan ka taban doono marka koobaad waxaan u mahadcelinayaa Ilaahay subxaanahu wa ta'aala inuu waafajiyay inaan halkan soo nima iyo TV ga caalamiga Star iyo wariye Samiix Maxamed Cilmi taad badmatanti taa daawadayaal isbaritaankii dhalintan aad arkaysaan intaabay noogu eegtahay bal haddana annagu bilaaban doonaa su'aalahayni barnaamijkeena maanta ay noogu bayaami doonaan iyaga dareenkooga ah iyo sida ay u arkayaan kulbo xaaladaha taagan ee ka hadlayaan aniga oo su'aalahaaga iska gudagalaysid pointiga ugu horeeyay oo haysiin bulshada maanta ina daawanaysa ahaato Soomaaliland ama dunida daafaheega bismillaahir rahmaanir rahiim marka hore magaca guud baa laakiin ta kalaan ka hadlayna waxa ay inteeda waxaan ahay dhalinyarada gobolada galbeedka aniguna waxaan ahay xogayaha guud ee dhalinyarada gobolada galbeedka marka hore waxaan iftiiminay dhalinyarada gobolada galbeedka waa ayo maxay yihiin maxay ka hadlaan maxay ku suuntan yihiin dhalinyarada gobolada galbeedku waa dhalinyar alaaba ka hadla xaaladda guud ee dalka ka taagan iyo ta gaar ahaan gobolka Awdalba wa dariyo wa dhalinyaro fikir ku midoway oo qabiil isku gumeyna fikir bay isku yimaadeen waa dhalinyar firfircoon oo han siyaasadeed ku jira oo naga teermka dambe ku haweenay saaxada siyaasada gobolka iyo in qarankaba ay kamid ahaana kana xubin weyn ka yeeshaan waatay hadda Cabdi Aziz maanta bantiyada aad ka hadlaysaan anigoo gadaal inuu dhigaya in aad bulshada noo bayaamin doontaan su'aashaan anigu ku weydinayaa waxa tahay abaaraha ka jira gobolada galbeedka Soomaaliland ama gobolada Soomaaliland maxaad uga diyaarisay maanta barnaamijkeena inaad uga faa'iideysan bulshada inay daawanaysaa iyo waliba aniga ahda dadka ay khaasatan abaaruhu taabsadeen ee ay hayaan bismillaah aad baad maasantahay Samiixo runahaantii wadanka maanta wax ka taagan abaar aad u xun inta badan dadka magaalooyinka Soomaaliland degan ma dareensanayn in abaar jirto oo Soomaalidu waxay tiraahdaan in daar ku jira daruur ma arkay tiraahda waxa kale muhiimadda ah bal inaynu dib u fiirino goobihii miyiga ahaa ee aynu ka nimidnay dhammaanteen ee aynu tafiirteenu kasoo jeeday xaaladda ay ku sugan yihiin inaynu si dhab ah u gudagalno ayaa aad u qurux badan lahayd run ahaantii markaa daawanayso muqaalada laga soo duubay dadkaas waxa dareemaysaa in abaar aad u dhib badan inay dadkaas haysato u baahan yihiin gargaar in loo fidiyo waxaan ogsoonahay in gargaarka Ilaahay uu ummadda kaafin karo laakiin haddana Ilaahay wuxuu leeyahay haddaad idinku caawisaan aan caawinaya marka maanta geyiga Soomaaliland meel kasto oo Soomaaliland kamid ah waxa ka jirta abaad aad u daran loona baahan yahay in dadkaasi gargaar bilaadanimo loo fidiyo si degdeg ah loo gaaro intii aynu sugi lahayn gacan kale shisheeya waxaan leenahay maanta war inagu bal aynu wax isku qorno oo maxaan ku dhahdaa dadkaasi dib loo eego oo haday biyo noqoto haday wax yanaan noqoto intaba loo geeyaan leenahay marka maanta baaqa aan wadnaa wax weey bulshada Soomaaliland ku baraarujinaynaa war dib u fiiriya dadkii aad ka timaadeen dadkani waa dadkeenii ma aha maalinta aynu wadno kampeen siyaasadeed ama arrimo kale inaynu dadka booqanoon oo niraahno oo kaarkan qaato oo niraahno hooyo noocdeeya miyadu wax weyn noloshoodii dhanayd inaynu badbaadino oo inaynu ku badbaadino oo dadkeenii badbaadino
maanta baaqaasaan uga faa'iideysanaynaa TV-ga Star oo nu jecel nahay bulshada meel kasta ay joogaanba bal dadkaasi inaynu si guud ugu gurmanno wixii karaankeena Ilaahay noo dhiibay. Waa tahay in xaggaaga ayaan ugu soo noqonayaa maadaama Cabdixasiis ka hadlay abaaraha. Waxaa jira dalkeena Soomaaliland guud ahaanba geyga Soomaaliland ahaato gobol iyo degmo waxaa ka jiray diiwaangelin baa ka socota, wacdigelin ballaaran baa ka socotay. Haddii tahay xukuumadda talada haysa iyo haddii tahay xisbiyada mucaaradka ay soo mareen gobollada galbeedka Soomaaliland guud ahaantoodba iyagoo wacdigelin ka wada, adigu maxaad ugu daraysaa bulshadeena aad baa ku daraysaa cod dheer iyo cod gaaban mid ay doontaa ahaatee ood leedahay adiga ahaan? Waa run, way yimaadeen xisbiyadu saddex xisbiba walow u ciday xoogayuhu ka socday. Laakiin waxaa qurux madneed maanta waad arkaysaa abaaro fulxun ayaa ka taagan dhulka, dad iyo duunyaba waa la leeday. Waxaan maqli jirnay abaaro horaa dhaco lafaruug iyo maxay saamaq dubad iyo wax la oran jiray. Tantii maanta way ka darantay oo saan la dubtaana ma jirto, laf lafruugaana ma jirtay, ciidan ruug baa socota. Xoolihii dadkii waxay cunaan ma jiraan. Waxaa qurux badnaan lahayd in qofka horta noloshiisa in la dhiso iyo in la yidhaahdo idooro noloshiisa in la dhisaa ka horeysa. Qof biyo u baahan ama cunto u baahanna in la yidhaahdo warwaraaqdaadii ugu cudan lahayd qaado in biyo loo geeyaa ka qurux badnayd. Walow ayna dhicintii haddana diiwaangelintuna waa socotaa, walow gaabis ay ku socoto. Marka waxaan odhan lahaa guda iyo dibadba waa bal diiwaangelinta horta ha la qaato. Wixii maadaama bilaabmay una joogsanaynin ba ha la qaato. Dadkana ummadana tartan baa lagu jiraa gobolada Soomaaliland, ahaata galbeed iyo bari waarun haa tartan baa lagu jiraa, tartan xoogaa lagu jiraa. De hadda walow inka tan waxay ka socotaa imka gobolka Oodolo kale ka socotaa. Abaarahaasina gobolka Oodolo aad bay u taabteen. Ummadii waa reer guuraa, waa xoolaley, way kala halaabeen. Adu aad bay u dhib badnaanaysaana. Waxaana ku codsan lahayn commissionka inay muddadooyinka ay u kordhiyaan, sanaduuqdana ay u biiriyaan. Intaasaan ku codsan lahaa, baa ku diri lahaa. Waa tahay daawadayaal weli iyanako dhex mushaaxayna barnaamijkeena hal doorka dhalinyarada ay maanta ay ugu marti ahaayeen dhalintan aad ka wadaadayaal lamisana aad arkaysiin fikrada iyaga kasoo dhex maaxaya ayaa geeskayga midig isagoo fadhiya Cabdigelaan ku noqonaya. Cabdi, ma ku qorshaysan tahay xisbiyada ahaata mucaaradka ama xaafidka mid ahaan adiga siyaasad ahaan ma ku qorshaysan tahay inaad ku biirtid oo ma isleedahay xisbigaas bad Cabdi ahaan aad badaysaa inaad ku biirtid oo kaaga bannaan boos aad fikirkaaga kaga soo dhex maaxato? Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta markii qofka u ahaan siyaasadeed uu leeyahay waxaa qasabay inuu xisbi galow ayaa horta waajiba. Marka ani shakhsiyadeeda xisbi ma galayo, laakiin annaga oo dhalinyarada gobolada galbeedka ah intaynaanu joogno kolay xisbi siyaasadiisa ay noo cudnantay naga dhaadhiciya, waanu ku biiri doonaa insha allahu tacaala xisbi ay noqotaba mid insha allah waanu ku biiri doonaa. Midda kale aan ka hadlaya waxa weeyaan siyaasada kulmiya waxay la timiday in dalka la dhiso, laakiin anigu waxaan ku baaqay waa in dalka la dhiso. Waxaa ka horay in dadka la dhiso, in dadka la dhiso oo Soomaalinimo la jeclaysiiyo oo dadku ay ka soo baxdo oo dadka la dhisa ka wanaagsan. Markaa dadku isagaa dalka dhisaya. Laakiin kulmi waxaa la timiday in dalka dhiso. Dalka haddii ay dhisto dee dadka burburinaya moogta, laakiin dadka hala dhiso oo baasha hala jeclaysiiyo taas horta ilo wanaagsan. Muddo dhowna insha allah xisbigaanu garano danteedaan ka dhex aragno siyaasadiisu noo cuntanto insha allahu tacaala si guud waan ugu biiri doonaa muddo dhow insha allah. Aad leedahay maxay xisbiga kulmiye dadka dhistaan, ma la socon karaa xisbiga kulmiye labada xisbiye garab socda mucaaradka laftirkooga waa mid looga baahanyahay inay dadka iyagu ay dhistaan maadaama ay hadda ay doorasho dhici doonto? Walow waan la garanayn cid soo bixi doonto allahoo keliya ogyahay. Haddana in xisbi kastoo ahaata hamigaaga kaku jira iyo kaka baxsan adigu isleedahay aad ka ololeysid, ma is odhan kartaa labadaasiba waa mid muhiim ku tahay inay dadka dhistaan ay dalka ka duulaan? Horta imika mid baa taalo imika midiya baabkeeda xisbiga hayaa waa kulmiya ina markaa dadka ay dhisaan oo ka dhaadhiciyaan Soomaalinimo horta waa muqadas. Taas waa loo baahan yahay qof kasta oo de jacayl ama la jeclo ka qabo dalka iyo dalkaba. Laakiin kolba kii saaf midiya baabkeeda hayaa waa waajib bay ku tahay. Ka kale imanaya insha allahu tacaala dumi kale yimaado kole way isdaba wareegaysaay isna waajib bay ku tahay in dad la jeclada dal ahaan iyo dad ahaanba in dadka la dhisa horta aan ila wanaagsan iyaga markaa dadku markaa iyaga dalka dhisaya. Waa tahay in bal Cabdixasiis baa isaguna halkan igala aniguna raygayga haye. Sidaa uu sheegay walaalkay Cabdiraxmaan, horta shakhsi ahaan umaanaan soo bixin maanta inaan raacno siyaasadda aad ku biirtiin, laakiin waa gruub dhalinyaro ah oo markii aan aragnay Axmed Maxamuud Siiraan markii la doortay waxaa soo baxday in fursad dhalinyaradu helaan inay xukuumaddani ay ku biiraan.
adu arinta cidii doontaaba ka shaqeyso ama xukuumadda ha noqoto ama xisbiyada ha noqoto ama shacabka Soomaaliyeed ee doontaaba ha noqoto horta mahad balaaran baan u jeedinaynaa marka wax nagu dhashay maadaama loo ogolaaday dhalinyaradii dhalinyaraduna yihiin jiilka barito la bedeli doona kuwan maanta siyaasiyiinta ah halkii ay ka noqon lahayd in shaqsi shaqsi loogu biiro siyaasadii looga qayb qaato waxa ka qurux badan in annaka oo group voice wadana oo wax walba noo dhameystiran yihiin aan xisbiga aanu aragna maanta siyaasadiisu ay fursad fara badan siinayaan dhalinyarada cadihiina siyaasadda u dejisana wadanka ka leeyahay iyo mid dhan kastaba inaanu xisbiga la midowno oo aanu ku biirno taas markaan aragnay baan isniri bal ka qayb qaatay idinkuna oo waxa weeye aad ku biirtaan horta hanka siyaasadeed waa ka tan labaad waxa leeyahay qofka dhalinyaradu waa xoogga uu wadan kasta leeyahay wadan kasta horumarkiisana waxa laga garanayaa inta dhalinyaro ee wadanka ka shaqeysa marka bal dhalinyaradaasi maanta soo baxaysa ee siyaasadda ku biireysa bal sidii ayna u noqon lahayn kuwo maxaan ku raadin dhanka khaldan u fikira ee u noqon lahayn kuwo dhanka wanaagsan u fikira oo wadankana dhisa darteed baanu maanta aanu u rabnaa inaanu midowno oo maxaan ku raadhaa aanu xoogayga cududaan leenahay hadba cidii aanu aragno inay ummadan danteeda ku jirto la xishila fara badan wadanka ka qaba keeni kara muxuba iyo kalgacal ummadan dhexdeeda inaanu la midowno hal qodob baan raacsan oo walaalkii Qaasim Bardhaweed ka hadlayay diiwaangelintu way socotaa horta maanta waxay ka socotaa galbeedka Soomaaliya waa gobolka Awdal waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya waxaan u sheegayaa war tartanku inaga dhexdeena maaha maanta Hargeysa iyo Borama Hargeysa iyo Burcama tartamayaan laakiin waxaan la tartamaynaa waa adduunyada wadamada jaarkeena iyaysan noqonin kubaddu mid dhex taala Soomaaliland dhexdeena way hadii ay noqoto mid dhex taala Soomaaliland dhexdeeda waxa noqon karta inaanu dib u fikirno oo dhanka khaldan u fikirno oo aynu ku fikirnayna suuqaynaas caadawsano taas in laga koraano jecelnahay qof kasta oo maxaan ku raadaa muwaadin ah oo qaadan kara kaarka in la diiwaan geliyana aad baan u jecelnahay oo ay qaataan oo cududooda iyo codkooda meejiyaan si ay shalay toole cod ayaa lagu keenay qofkii la rabay oo maxaan ku raadaa madaxweyne Daahir Raale looga guuleystay oo madaxweyne Axmed Siraanyo ku guuleystay barina qofka aynu rabno ayaynu codkeena ku dooran karnaa oo ku bedeli karnaa tan loo socdaa ujeedadu waa taa ee ma ahin in loo arko in tartan ka dhaxeeyo Soomaaliland dhexdeena ee waa inaynu aragno inuu tartan ka dhaxeeyo wadamada jaarka iyo dhamaan caalamka oo dhan intaasan ku soo koobi lahayn waxaad leedahay qofka dooranay sidoo hankaagu yahay waxaad ku agistaagin kartaa codkaaga taasan beenahayn qasna dhankaaga marka loo soo noqdo waxaad maanta matalaysaan dhalinyarta gobollada galbeedka Soomaaliland gaar ahaan magaalada Boorama ma jirtaa waxyaalaha aad dhalinyar ahaan qabateen oo la taabsan karo maanta gudaha magaalada Boorama adiga waxa ka socota tusaan taabsade ma group ahaan marka dhalinyar ahaan laga hadlayo inigoo magacii dhalinyarada ku hadlayo background-ogina ah ma jirtaa marka wax la qaban karo aad qabateen oo la taabsan karo oo maanta dunida u bayaaminaysaan wax aan qabanay horta waxa ugu weyn maas leeyahay de maadaama dhalinyarta aad siyaasadiiba inay gali karaan aanu ku baraarujinay taas waa wax qabad muuqda inaanu horta Soomaaliland wax la yiraahdo oo la dhisay 1991 kii markay dhacday dawladdii dhexe ee Soomaaliya uu hoggaaminayay Allaah uu naxariisto General Maxamed Siyaad Barre waxaanu sameysanay dawlad Soomaaliland la yiraahdo laakiin maanta Soomaaliland inayna jirin ayadu maleysaa oo wax yar oo kale isku bedeshay taa lafteeda inaan halkeed ku soo celino oo say ku qurux badnayd ay ku soo noqoto ayaan rajaynaynaa de waxyaabahan qabnay kamid tahay maleynayaa maadaama dhalinyarta inay ku baraarujinayaan siyaasadda gali karaan kana hadli karaan sheegana karaan wixii ay tabayaan waxa ay xaq u leeyihiin ay ka hadli karaan taas baa waxaan maleynayaa wax qabatay taa rasmiha ahaan in ay jirto maxaa hada in ay jirto maanta wiilka dhalinyaradii wuxuu tusi karo aqliga saliimka adigu kugu jiraa qaasin ahaan marka da'yartahay waxaan ogaa wasiir maanta ama xukuumadda ku jira maama mucaarida ahade inta kugu jirtaa inayna isaga ku jirin oo adigu wax bedeli karto jiilka la sugayay inay maanta Soomaaliland wax ka bedelaan oo ixtiraafka maanta ay la raadinayo Soomaaliland ayagu gacantooda ku soo dhigi karaan inaa tahay marka gobollada galbeedka Soomaaliland maadaama ka soo jeedid qorshaha ugu weynaydu qorsheysan ama waqti bontiyo aad samaysateen wali ma jirtaa ka hadashay ixtiraaf raadinta ixtiraafku runahaantii kuma xidno ama ma yaalo gobol ku yaala Mareykanka Virginia oo kale ma yaalo Minnesota ma yaalo London ma yaalo ixtiraafku waxa uu yaalaa gudaha Soomaaliland ayuu yaalaa waayo because waxa markaati ka ah inanka burco ama berbera degan Soomaaliland waa jecel yahay inanka boon ama xarirad joogaana Soomaaliland ma jecla
marka ka in la jecleysiyo ayuu itiraaf ku xirin yahay si waxa uu jecel yahay yarka hargeysa jooga uu naciib yahay kan sayla joogana in la eego wixii wad aragtaa Soomaaliland oo wasiirki arrimaha dibadda reer ba qaatay ki arrimaha gudaha reer ba qaatay ki maaliyadda reer ba qaatay ki qorsheynta qaranka reer ba qaatay madaxweynihii reer baale baarlamaankii reer ba haysta guurtidii reer ba haysta maxka wax aliyo wax la leeyahay ma jirto dima wasiirka boostiga isgaarsiinta iyo xiriirka labada gole baan Soomaaliland ku jecelan karaa walaal adiga baan ku weydiiyey su'aashaydii baan kugu soo celiyay samaxay kala sameeyaha ahaan iyadu waa dhaxdhaxaad markasta anigu bulshada waan u dhaxayay dana bal su'aashaas abdi baan ku soo celinayna horta waa saas oo qaasin sheegay waxa weeyaan Soomaaliland waxa ka muuqatan iyo magaca wala wada leeyahay waa Soomaaliland baa la wada yahay laakiin waxaad moodaa ma ficiin in la kala leeyahay ma ficiin inuu meel uun circle ku jiraad moodaa ma laakiin baasha dadka hal jecelaysiyo sa magaca xaafad kasta oo Soomaaliland uu yahay qofka Soomaaliland uu yahay ma ficana hadda regional gobolada kale hal gaarsiiyo eeg nasiib darroonka jirtaan ku sheegaya 2014 2015 miisaaniyadda Soomaali oo labada gobol u dhaxgeeyay duudubka lagu ansixiyay bal Ilaahay baan kugu dhaarshay gobolada galbeedka gool aan ka soo jeedna Awdal iyo Salan marka miisaaniyadda 180 milyan ay ahayd gobolka Awdal muxuu maxaa lagu qoondeeyay hal wasaarad oo dhisme ka sameysanaysa waa 1% isla sanadka deeq bixiyash waxay bixiyeen 56 milyan ayaa la bixiyay gobolka inta lagu wax lagu qoondeeyay hal ceel 300 kun aqbal hadeeg waa istaas ay tahay Soomaaliland waan ku faanaa oo waxaan raadaa cid Soomaaliga xigta ma jirto ayo awoogay adeerkayba sameeyay oo six months ba in guriga lagu sameeyay shaqal joora oo contribution ba lagu sameeyay islaanta labada neef contribution gelinaysa iyadoo laba martin gelinayna shir ayuu gobolku martin geliyay waxaan sugeynaa sidaan ugu lisneyn loogu hanbeeyay mar walba in la caawdo wax ka wanaagsan laakiin in qofku garto Soomaad gara marka haddii qofka magaas ugu jecelaan marka miisaan markasta lagaa ugu 1% laakiin gobol kasta sida maxay ahayd dakhliga gobolada uga soo baxo inuu kharjiguna gobolka uga baxo wayan tusaale kale ku seenaysa gobolada galbeedka Soomaaliland Awdal iyo Salan 12 million baa ka soo baxay sanadkii bal haday ugu ashuura oo tax payers baan nahay anagu iyo wal xajicladan ka qabna ayaa 12 million Soomaaliland barta u dhignaa magaas 12 milyan kaas hadaba aan bixinno hal airport oo 4 milyan oo qoriyada xukuumadda Soomaaliland yaa bana sib dirooyinka jireeg 4 milyan ayaa airport ka international ka dhigaysa war wax kalaad qabatin iska daa wax hayagii tagis bayriski wax hayagii bal in wax la noo qabto miyeen xaq u lahayn taas oo kale moogta waxyaabaha keenay in dhalinyaradu daay kacaan aqoonyankii dalka uu soo kacay mana dhalinyar baanay bal waxa bedelno oo de jiilka iga dambeeyay jiilka ila midaba bayna baasha jecelay Soomaalilandnimada oo warsaas ma waxaan ku bedelno ayaan moogtay gobolada gadhalyarada aan u soo tafaxaydana waatay maadaama adigu aad sheegtay in wax niga galaan xukuumadii ay gobolka Awdal la xijaalay niga haysa laga aasaasay 1991 ma tirtaa group aad sameysateen dhalinyar ahaan oo aad xukuumadda intaad hor tagteen aad u soo bandhigteen baahiyaha jira oo aad ku bayaamiseen miseeni ku gobolada galbeedka joogaan badbaad ku dirtaano baaqiimaan baad tugtan jawaabteeda madax meel ka sareeyo la salaaxay ma jirto odayaashu ugu tunka weynaa salaadiinta ayaan u xitiraameynay oo aan u daba fadhiisana ayaa horta si cilmiyeysan oo scientific ah oo macquul aan aad ugu bognay miiska u saaray moogsa ma indhum ka taa jawaab in ka bixiyaan fikirka waa fikir scientific wuxuu ahaa laga soo shaqeeyay fikir maxay dhalinyartu ku dhawday qayb ku lahaayeen oo scientific oo la taaban karo ayaa odayaashaydii ugu sareeyay salaadiintii miiska u dulligan taas horta waa la qabnaayo de taas meel loo dhaafay ma jirto mar hadii odayaashaas waxay ka dhiganta wax day goolka u raadinayeen inaan anigu raadinay odaygu raadiyo kiila raadinayaba isku mid baan nahay moogta meel ma ka wasocna isla taasna de jawaab lagaba bixin madaxweynuhu ka garaabay horta madaxweynaha oo aad u salaamayo uu ka garaabay laakiin ficil in laga sameeyo horta meesha taalay kulmiyana haddaan nahay dhalinyarada gobolada galbeedka ama dhalinyarada ka soo jeeda gobolada dhalinyar iyo waayba taas miiska u dul taala oo sanadka uga hadhay maxay ahaayday doorashada inta ka hadhay muddo sanadka ay ka hadhay miiska ayuu u dul taala hadba sida uga soo jawaabaan umbay ku xidnaanaysa inay dadayaan cod ay ka helaan inay gobolka ay cod ka helaan iyo in saaxada siyaasada gobolka ay kulmi wax ku yeelato kala doorasho ay manayse question kaas hor yaala si uga soo jawaabana waa laga sugayaa asiso dhankaaga raygaas ma la qabtaa qaasim iyo ay taabsadeen Cabdiraxmaan mise adigu waxa leedahay midaas baan hayaayo ka duwan hal qodob baan ku daray horta
ويجرتها وسمالان بالآذن أرتوح للعدالات بعد يأخذها هدي عدالة اللي هالوحل بوها جاكيان وحلي بالليفر بدهم ويجران إن هدي عندي بقول نقطة ودان كعقوم سجا صدق على سباش جاي هرتا أنت هنا دي بدت تجد دحذنا كقرح بدهنا نرادينا عقوم سجا عقوم سجا لوه اللي كرا وحنا عقوم سجا اللي كرنا ما لين تك يرك كده باتيسن محن كل الله سعنات قف كده باتيسن وكسيلة شوقي يكبر شوقي راح توقف كحقيسي أيه لدوتسي هلاسيو كهرجيسة كده باتيسن قف كبر مشغول قف كحقيسي ولدوتسي هلاسيو ما لين تحل كهلا جارو أيه دتك هلا كران أقومسي أقومسي كنا دبتي واقع إن دنك الله هداي نفير إنه هرتا إن أنا فكرها وحنا مسناه وحي برو ملا جبر أبو وهير كلا هداي نتصالو سوق هذا إنه سمال لان een burco ay ahayd markii goolishtaag lagu dhawaaqay way xana qaad dawladdi laakiin way socon wayday soo durufa awgeed markii boorama lagu dhisay een Soomaaliland ay si fiican u xana qaado maanta waynaga midheegay aanu arkayna nabadgelyada halkeen caalamka taaganay inaguna qoonsaysan waxa mar labaad ku xigtay in jaamacadii ugu horeysay hooyada Soomaaliland noqotay amud boorama laga asaasay waynu arkayna heerkayna maanta ka taaganay jaamacada iyo inta jaamacadooda dhashay وحمر صدحات إذا نشرت إن لا بلابي إسكا وحقب صو وضو إذا تكون استين لا تبرعات كوكو بحيين تينا ويهرج الشيء وإنه أركي نمانتا إن جدك يوجد را شمال لان إرجع ولا دسيء وحاله جود سيء وحوجي أمدن إن مركان رونهان مركان شيء إنه هرتا شعبكم ما خلدنا وكان شوقة محن كورة هذا إرجعه يكن هرجيس شوي كان بورم شوقة تسكو ودد ونعكسن لكن هدبا عدي هوغانك او حيسا اياد جيهين كرتا تدكا او اوران كرتا اما دنك وناسان اما دنك حن او ننكا وكان ما انتا انو نوحان اسو سراكعني وحوي انا انو سماينو لاني يرو اسكو حران او سياسة دي سومالان كقيب قادتا بدلي سنة چيل كما انتا سياسة دا كوچيرا بري تولي وحنا نرمنا امدن انا نكدح دلنو اسجعليسي ايواناك waan ognahay diidina gaabanta ay maalmo ay rakoobana inay tahay marka mana fiicna maalmo ay rakoobana in lagu bedesho maxaan ku raadaha aan ma aakhiro inuu ku bedelano waan inuu ku noolaano isjaalaysi istaageersi ay umadu u baahan tahay marka maanta waan la qaba cabasho way jirtaa oo wax weeye cabashana wax laga cabanayo waa system ba laga cabanaya laakiin dad maaha oo dad maaha in waxaan rajaynayaa in arintaas laga garaabo wax laga qabto een ama in xisbiga talada haya ahaada ama koox soo socda ahaate een ugu dambeyntiina waxa leeyahay horta sideedaba xilka dhalisho wata qofka bil aadanka haduu la rabin in wax laga sheego ma aha inuu umada weydiisto idoorta qofku marka uu leeyahay idoorta waa qof ugu tala galay in wax laga sheego waa waajibtaas oo haddii wax khalada iyo haddii wax saxdaba waa la sheegi dhalisha kursiga wata shakhsiga ma wato hadaan maanta madaxweynaha dhalinaa madaxweynaha shakhsiin uma dhalinayne waxaanu u dhalinaynaa waa kursiga waayo wax qabad umadan iyaga dadka ka mas'uula mar qof kasto Soomaaliland oo xil haya waxaanu u sheegaynaa war hadii aan idin dhalino idinkeedin ma dhalinayne waxaanu dhalinaynaa kursiga haddii aan taa ogoleyna guriyihiina iska fadhiicdo waxaanu oranmayse markaan intaas aan kaga baxayaa Asiye Cabdaxiis oo kamid ah haldoorada gobolka Awdale dhalinyarada markaas si ku hadlay ugu baaqay u dirayeen bulshada cod gaaban iyo cod dheer daawadayaal waxaan dhex mushaaxayna barnaamijkeena baaqa dadweynaha maanta martay waayeen dhalin sanadka oo quruxda badan qasna waa dhankaaga waxaan oran lahaa in horta dadka qof ma taqaana umada inaad jaar kala noqoto adu ma dooratid Ilaahay ku doora inaynu debeelayn ku deganahay beelahayna jaar noqdaana Ilaahay bay noo dooray inagu ma inaan dooran laakiin saaxiibka waa dooran kartaa marka dadkan dad isnaceb ma aha waa dad isdhalay waa dad wada dhashay laakiin cidda waxan keenaysa in la kala jaraado baashi oo deesiyan ku sheegay halkaasna jaraado kan ka soo jeesto keenaysa waa siyaasiyiinta siyaasiyiinta marka siyaasiyiinta insha Allah waxan deewa siyaasada soo galay waxan rabnaa inaan ku bedelo waa in lixdan jir baa u yar tan siyaasada ka shaqeeyay kin ma la soran kara han kampaynka markuu musharax kastiba doonayo kursiga wuxuu oranayaa la meedan dhiseynaa ciil baan qadaynaa maxamed sameeyna laakiin qasim wadadii uu buu ku saabaayo siyaasada isagu ku soo galan buu banaysanay ma la soran kara taa meedan dhisayaa iyo badban rajaynayaa midna ku soo galay maayo siyaasada laakiin waxaan rajku rajaynayaa siyaasada markaan soo galo inaan insha Allah taala cadaalad horta shayga wada la dhiso iyo guri la dhiso waxa ka qurux badan cadaalad oo la helo
waxaan ku rajaynayaa marka inaan deeqsiyo in wiilka laas aanu jooga iyo wiilka jooga quljeed inay si wada jaclaadaan Soomaaliland abdii odankaaga lagu soo noqday walaa adigu aad dareemayso in isjaalaysiga iyo waxyaalaha laga hadlayo waxa keenaya oo taay qof aqoonyahana misna maskaxdiisu wali ay yar tahay soo saari kara maxayda wax isbedela baaqa aad u dirashada dhalinyarada maanta leedahay pointigan waxaan ka bedelnay xagga siyaasiyiinta marka laga imaado maxay noqon kartaa bismillaahir rahmaanir rahiim in dhalinyarada gobolada galbeedka liba awdal iyo salal waxaan xaggan ugu baaqayaa war dalka iyo dadku inagayna sugayaan inaynu fadhiga ka sare kacno weeyaan allah mustacaam in maxay hayd ninka dhalinyarta waxa loo door bidayaa waxaan ku door bidi lahaa war in xisbiyada la galo oo mucaaridi muxaafid ba in la yeesho inagu waxaan ku caanahay maxay hayd calool uur ku jirta gacan uur ku jirta arrinkeen inuu sanadka maanta inuu gacan uur ku jirta noqdo lama rabo waa inaan xisbiyada mucaaridna noqonaa muxaafidna noqon karnaa moogtahay oo la kala galo baasha loo bislaado taas aniga ugu baaqaya kaasina cabdixasiis bal isagayna sii sugay arrinkaa uu cabdileeyahay maxaad ka leedahay adiguna gobolada galbeedka run ahaantii waxaan aad u naqaanaa xagga qabyaalad oo kana reer qudhac iyo reer maxaya taana inaan iska dhigno meel oon siyaasadda u bislaanaa ka qurux badnayd oo ninkaasi markuu hadlayaana loo eegin reerka uu ka soo jeedo ee loo eego danta uu ka hadlaya ma anfici kartaa dadka intaa taalaftirkeega anigoo samiixa ahaan kaaga jawaabaya wax aashaad iminka aad ka hadlay siday dhallinyarada ahayd wuxuu uhi nanti adigu in adhaarkii waxaa jiray wiilka dhallinyarada ee inta fooda la baxo fandhicilka ku gurtay barjeeya waxa uu ahaa wiil geesiya ka hadla qabyaaladana wuxuu ahaa wiil liita laakiin waqti xaadirka waxaa la iskula yaabaa ka qaadka cuno waxaa suuragal haddii aad maanta laba wiil ama saddex wiil oo saaxiibada ay barjeynayaan inaad isweydiinaysid kan rajadiisa uu dhigay laakiin wiilka qabyaalada aan ku soo dhaweyno u saabtuno markaas adhaarkii waqtiyada markii laga sheekeynay la iskula yaabi jiray awiil fikir ahaan kaas ahaan maxay kula tahay inaa sidee loogu soo celin karo qabyaaladii lala yaabay ay soo noqonayso qaadkii lagu faraxsanaa uu soo noqonay say kula tahay adiga wuu jirtaa taasoo ka dhawaajiyo jirtaa oo maanta ninka qaad sitaba lala yaabaya laakiin ninka ree hebel iyo ree hebel weli baax waa nin rageed ninkaasi ka soo baxay gaalintiisii insha allahu tacaala dee wax haddii laga fadhiyana haddii siyaasad sidiisaasoo haanaya laakiin haddii loola dhaqaaqo inuu isbedel imanayo waa dhici karta insha allahu tacala inaan bedelno oon meesha qabyaaladii ka saarno horta qabiil wuu jiraa oo ilaahay baa sheegay laakiin qabyaalada qudhun nebigu u fuurisanku ka qabsaday marka taa inaan bedelno wataanu kacna insha allahu tacala waana bedelayna pointiga lagu bedeli karaa say noqon karta waxay noqonaysaa iyadoo loo dhabar adeygo horta howl kastaaba dhibteeda leedahay inaan u dhabar adeygno aan dhalinta soo kacaysa laga shubo wixii hore lagu shubay qulunka ahayd iyo qabyaaladii lagu shubo wax walaalnimo ah oo ka hargeysa jooga iyo ka boolama joogaa inay walaalo yihiin horta lagu shubo qofinu qof islaam qof islaama haddaad tahayna wax qof kastoo shahaadinaya waa walaalkaa wallahi ilaha illa muxamed rasuulullah leh taa inaan ku shubno oon ka bedelo tii qulunka iyo qabyaaladii ay ku jirtay insha allahu tacala waanu ku guuleysan doonaa hadafka siisa dhankaaga markaanu soo noqdo qaasin hadalka uu leeyahay waan walaalayn karnaa ma noqon kartaa mid suuragal oo maanta ka ceerigaaba jooga iyo keliya aada jooga inay qabyaaladda ay ka dhexbixi karaan oo qaranimo raadin karaan iyo mid walaaltinimo ah ma kula tahay fikirkaaga horta waan ku raacsanahay qaasin oo adduunyada horta waxaan la qaban karin maba jiraba wax walba waa la qaban karaa laakiin wax walba waxa u baahan dadaal buu u baahan yihiin waxaana cidda bedeli kartaa waxa weeye ummad walba cidda hoggaanka uhaysa ayuunbaa bedeli kartaa oo ninka qofka hoggaanka hayaa hadduu ugu talagalo ummadani inay dhanka xun qaado way qaadaysaa hadday dhanka wanaagsan oo ugu talagalana way qaadi kartaa iminka tusaale ahaan oo waxyaabahan qabyaaladda abuurayaan waxaan u arkaa inay kuwa ka tahay xisbiyada oo xisbiyadii baad yar moodaa inay ku yarsalaysan yihiin maxaan ku dhahdaa reero laakiin waxaan u fikirahaan wax jeclaan lahaa in labo uun ay noqdaan ummaddu mucaarad iyo maxaafid laakiin reer hebel iyo reer hebel aanu ku doofayno ta keenaysana waa taas weeye marka waxaan maanta aan halkan u taagannahay dee kolley ummadda annagu uma weynin uguma aqoonyahansanin way jiraan maxaan ku dhahdaa dad badan oo naga aqoon badan naga waaweyn inta way jiraan naga aqoon badan marka bal in la isku tago oo la raadiyo nidaamkii looga bixi lahaa qabyaaladda muhiimadda ugu weyni waa taas oo ma garan li-in laakiin waan hakranaynaa oo waxa weeye ummaddanna shayga ay qabatinto unbay daba socotaa ilaa wax ka bedela ay hesho mooyaane ma dayn karaan marka maanta waxaan qabatinay qabyaaladii inay macantahay
oo ay wanaagsan tahay qabatinay laakiin hadaynu marti jaabino inaynu in bal qof walba uu eegno maxaan ku raa kartidiisa iyo raganimadiisa een ma laga yaabaa taas inuu qofkaasi in wadacnay dhameeytana in baabinaayo way qabiilka wanta jaabinay wax lagu doortay raganimada wanta jaabinay wixii ka soo baxay mirahayga ma naqaana marka bal mar kale inaynu tijaabino mustaqbalka qaranimada waxay tahay anagu waxaan jecelnahay wixii nimanka abayaashayda naga waweynay ay qabteen way ku maatan yihiin waxay ka tageen inaanu qabano een ayaanu ka hanweynahay qof kasto dhalinyarana oo jecelnahay ma aragtay balbahaashan laga soo qayb galo een qofkuna ma aha inuu naftiisa uu soo orday laakiin waa inuu naftiisa ka sareeyo dadkiisa ku soo tala galo marka waan la qaba fikirkaas een insha Allah waxa ku rajaynaa inaan wixii karaankayaga iyo dadaalkayga aanu ka qaban doono aad mahadsantahay in Cabdi oo dhankaaga la soo noqdo walaal waqtiga nagu yaryaan guntiga gabagabadii barnaamijka aan soo gaadhnay een waxaan nisiinayaa fursadaha ugu dambeeya oo ah salaan ciidad salaamaysan iyo pointiga ugu dambeeya aad baa qudraysan dhalinyarada aad maanta wajigoogii wadataan magacoogii aad ku hadlaysan afkoogii aad wadataan pointigaas adigoo soo koobaya bismillaahir rahmaanir rahiim aad baad u mahadsantahay marka hore halkan waxaan ka salaamayaa gudoomiyaha guud ee dhalinyarada gobolada galbeedka Mr. Faarax Ismaa Faarax oo jooga caasimadda Hargeysa waxaan kala halkan ka salaamayaa cidii muuqayga taqaana cidii inuu taqaana halkan waxaan ka salaamayaa waxaan galo si khaas ah u salaamayaa saaxiibkay Muxyiddiin Maxamuud Aadan Qaalib iyo Salaaman Cali Meedan dhalinyarta oo dhan Allaah mustaami gobolada galbeedka waxaan dalada ku jirnay iyo wixii kale gobolkuna kulmiyeen aad baan halkan uga salaamayaa waxaan inta raacsanaya insha Allah taala in dadka aan baaq xagan uga diraya in la is diiwaan geliyo kaarka codbixiye ee kaarka diiwaangelinta codbixiyaha la qaato si uu codkaagu baritoolo una nooga lumin codka dad maanta qaadada codka cid uu bu kalmaya in naga laba ma dooneyno insha Allah taala waxa loo baahay hadhu cid aad doosi codka si laakiin oo kaarka diiwaangelinta qaado degmada kana de tartan baa kula jira insha Allah taala in gobolku tirib badan uu soo baxana anaga jecel taana macaagtay waan aad baan xagga uga dirdirgelinayna ugu dambeyntii horta aniga arin baa igu weyn oo waxaan rabaa inaan kaas baaq uga diro war waxa weey adduunyada intan joogna dad baa u qaalisan war dadkeenan badbaadino dadka abaartu haysa ee maanta Soomaaliland meel kasta ku dhibaataysan aynu badbaadino oo gamcaynu isqabsanay intaynu gacan sheer raadin lahayn $1 oo qof kasto Soomaaliland ugu deeqo ayaa dadkaasi badbaadin karto wax u tari karta taana anigu la yeewataa Soomaaliland waxa tiraahda hadba arintii la joogaa laga hadlay maanta diiwaangelin baa gobolka ka socota runtii commissionka qaranka iyo kan gobolka wax fiican bay qabteen iyo dhamaan shaqaaluhu oo si fiican bay noogu socotay walaal way jireen gaabis ku jira xagga diiwaangelinta dadka marka waxaan jeclahay oo aan fariin u dirayaa commissionka gobolka iyo kan qarankaba bal intaasi hadhay inamada commissionka wada way dadaaleen wax badan bay dadka ugu qabteen waana ma qaranka uu shaqeynayay waxaan leenahay qofba qofka uu kaga yara fiican yahay xagga tiknoolajiyada ee uu gacantiisu ka yara fududahay dadku yar gacan kala fudud yihiin in loo diibo oo maxaan ku raadaa intaasi hadhay ay qabtaan waxaan leeyahay war iyada oo ay jiraan dad awoodi kara inay codeeyaan oo safka taagan yihiin in laga tago maah taana waa in lagu xisaabtamo arintaas waa in dhamaan ummada Soomaaliland ay ka wada hadasho waa in qof maanta la waan codayn kara aan laga tagin oo la siiyo kaarkaas fursadaas ma fursad qaaliya dhamaan shacabka oo dhan waxay u tahay faa'iido in qof kasto oo Soomaaliland faa'iido u tahay waxaanu kula tusaynaa adduunyada oo waxaanu oranaynaa intaas sanadkan inoo soo baxday codadkeena guud marka la isku daro marka maanta intaas aan ku soo koobi lahaa dhamaan waan salaamayaa barnaamijkan qof kasto daawanaya waan salaamayaa waxaan si gaar ah u salaamayaa Star TV waxaan sidoo kale salaamayaa Uriye Samiix Maxamed Cilmi iyaduna ku maasan fursada qaaliga ay nasiisay aad baad u mahadsantiin dhamaatiin salaamu allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu salaamayaa dhammaan ummadda islaamka meel ay joogtaba iyo soomaalida adduunka daafiyeeda meel ay joogtaba waxaanan baaq dheer cod gaaban iyo cod dheer baan ku dirayaa waar u kaca walaalihiina dhimanaya ilaahay iscaawiyo yidhi wanaagga isku caawiya war walaalkaa oo dhimanaya inaad eegta maaha ama baaqa u dheereen dirayaa waxa weeyaan in la caawiyo ummadda abaaruhu ku habsadeen ilaahayna waa inagu eegayaa subxaanahu wa tacaala ma siin kari waayin
marka waxaan leeyahay war loo kaco $1 $5 war wixii waxa dirtaaba walaalka waxba u tarayaan taa lagu dadaalayaan leh loo kaco assalaamu alaykum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh adigana aad iyo aad baan ku salaamayaa intina aniguna aad baan ni salaamayo waqtigiina qaaligaana waan niga mahadcelinaya haday tahay abdiraxmaan iyo haday tahay abdacasiis iyo haday tahay qaasin dadweyne waxaan soo goonay guntiga gabagabadii barnaamijkeena baaqad dadweynaha maanta martii ugu ahaayeen dhalinteenad walaalka sanad ka quruxda badan leh isla mar ahaantaana baaqay dirayaan dareenka la qaadan doontaan insha Allah filayo wadubistii adftah aidah maalinka iyo yuriba nuruddin abdullahi dugsiye waa habeentii isku dubaridkii jineer nuruddin abdullahi dugsiye waa aniga asmi maxamed cilmi inta ku kulmi doona barnaamijkan barnaamijka xiga dhamaanta waxaan igaga tagaynaa assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh